إلى مرحوم كارون حارس إلى مرحوم كارون حارس إلى دمغي سلاف كي والد كي سلاف داف دتك بو كتغي سمر جبيل إلى وسي إلى برباري دتك قرابديسي ولاليسي دتك مارت لا سوش كل إلى سمر كسي إلى انا صبر نغسي بعدي سلاف انا فدناي الله ان حارست تلي كو خيغين كي قيبت بوليس كي غوبل كدل غدود كورنيل عبد محمد محمود عبد كدوي او حاله سكديسا ugu geeriyooda magaalada Cadaado ayaa maanta aasqaran lagu sameeyay mid ka mid ah qabuuraha ku yaala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaana aaska marxuumka ka qayb galay maamulka degmada Cadaado culimowdiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoog dalka iyo saraakiisha ciidamada booliska ee Galmudug ehelada marxuumka iyo qaybaha kale ee bulshada waxaana aaska marxuumka ka dib si wada jir ugu duceeyay in Allah uu jannatul firdowsa ka waraabiyo qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay aaskiisa gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri iyo Warsame gaashaan la sare Qaliif Cabdulla Maalin iyo Sultaanka Beesha Reer Haaji Saleeban Sultan Mowlid Sheikh Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiiyay geelida ku timid Corneel Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdi Kalawe waxaan leenahay eelada iyo caruurta iyo dhammaan inta qaraabadiisa ah samadii iimaan Allah ka siiyo annagana waxaan leenahay halkaas oo kale isugaysa waxay raqada shawaay maanta waxa dul taagannahay shalay turraadan maleynaa inaan aniga soo wada joognay waan la dardaarmayo shaqada aad kala dardaarmay maanta waxaan kor taagannahay qafrigiis qof kasta waxa laga rabaa inuu ku weena qaato in intaas mood ku jiro waxaan marka ka tacsiinaynaa geeridaas naxdinta leh ku timid waalidiinta iyo dadka intaba anoo ku hadlaya afka ciidanka booliskana waxaan dhamaan oo tacsiinaynaa erada iyo qaraabada oo tacsiinaynaa dhamaanteen marka waxaan halka rabaa inaan u diyaar garowno dhimashadaas inaan u diyaar garowno geeri inaan u diyaar garowno walaalkeena nin ahlu salaada oo khayr badan ayuu ahaa gacan bila aadan oo haddana ma sababsan ilaahay waxaan u weydiinaynaa dibidhaaf annagana gadaashiisa inaan ilaahay nafidnayn ahelka iyo aabe oo ugu horeeya iyo walaalaha iyo awlaadii iyo aswaajtii dhammaantoodna waxaan waa u tacsiyeynaynaa waxaan leenahay samar iyo iimaan allah idin siiyo lilahi wainaa ilahi raajicuun walaalkay cabdi maxamuud maxamed cabdi kadowo nin qiyam badan oo qaranka soomaaliyeed iyo umadda soomaaliyeed iyo dadkiisa deegaankiisa anfacay buu ahaa ilaahay baana naga qaatay samar iimaan allah naga siiyo dembigeena dhammaanteen iyo dembigiisa allah dhaaf waxaan leenahay insha allahu tacaala taariikhdiisii iyo wanaagiisii waa laga soo hadlay ilaa iyo maamulka xiban iyo xaab ilaa iyo mataqaana maamulka galmudug iyo dugsiga tababarka hadda waa isagu mataqaana uu ka ahaa xibin culus sida saraakiisha booliiska u sheegaan iyo maamulka degmada dan waxaan leenahay insha allahu tacaala walaalkeen gadaashiisa ilaah nama fidneeyo kolley wixii diin lagu leeyahay waa la sheegay waxaa la yidhahdaa la ku reehay waalidiintiina waa joogaan eheladiina waa joogaan cidii diin ku lehna xatimaado insha allahu tacaala diintii waa laga bixin cidii xaq iyo xuquuq u leeyahaysana waxaa leenahay insha allah hase keento marka walaalayaal insha allah tacala walaalka cafi alle masaamax ugu dambeyn qaar ka mid a culimmadii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gasha aaska marxuumka ayaa dhankooda ka tacsiiyey geerida marxuumka ilaahay subxaanah watacaalana walaalkeen ilaahay subxaanah watacaala mid meesha lagu soo dhaweeyo ilaahay subxaanah watacaala qubuureed kala kulma ilahay u ka dhigo ilaahay su-aasha u fudeeyo annagana walaal waxaa nagala doonayaa waxaa cibro noogu filan geeridaas ilaahay subxaanah watacaala tawbada allahna waafajiyo ilaahayna asagaa u naxariisto kabacdigiisna ilaahay subxaanah watacaala lama fidneeyo qabrigu laba unbi mid noqdaa imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar inuu noqdo qabrigu beeraha jannada beer ka mid ah beer ka mid a beeraha jannada iyo inuu noqdo god ka mid a godka naarta ilaahan kama gelina naarta walaalkeena ilaahay waxa uga baryayna ilaahay naarta ka badbaadiyo ilaahay subxaanah watacaala uu jannadiisii ilaahay ugu bishaareeyo allah u naxariistay taliye cabdi kadowe ayaa xala sikadiisa ugu geeriyooday degmada Cadaado isagoo aan haleelin wax xanuuna ama islamarkaa aan xanuunsanayn maalmihii lasoo dhaafay haashim cumar xasan raadiyaha iyo tv-ga shabeelle cadaado ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed